ciyaartooyda galmudug ee ka yimid waxaan ka maqlayaa magacyo aanan horey loogu ogeyn: Al-Zakhrawi, Munye, Iker, Mucow, oo Puntland iyo Jubbaland iyaga naftigooda magacyadaas wata. Macnaheedu waxay tahay, tan waxay daliil u tahay, caddeyn u tahay isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ilaahay baa mahad iska leh oo caawa noo suurtageliyey inaan munaasabaddan halkan gabagabada ah aan isugu imaanno, aan u dabaaldegno cayaartii sida nabadda ahayd noogu soo gabagabowday. Alxamdulilah. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida ee booliiska, nabad sugidda, iyo ciidanka xoogga oo xaqiiqdii iska kaashaday inay sugaan amniga. Waa mahadsan tihiin, aad baan runtii kaga mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida waajibaadkiina sida guduteen. Waxaan u mahadcelinayaa ganacsatada oo runtii qeyb kaalin muhiima ka qaadatay in ay encourage gareeyaan ama dhiirigeliyaan dhalinyarada cayaartooyda oo runtii hadda bilaabay ama bilaaw u tahay ee cayaaraha. Aad iyo aad yaan runtii uga mahadcelinayaa ganacsatada magacyadooda halkan ay ku yaalaan, qaarna runtii aysan caawa imaanin, aysan ka soo qaybgelin xafladdan munaasabadan wanaagsan. Aad iyo aad baan runtii uga mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed, dhalinyaraha u badnaadaan sida wanaagsan ay uga qayb galeen, ayna qayb uga ahaayeen amniga iyo nidaamka xasiloonida, taasoo runtii noo muujisay xaqiiqatan biseyl, dulqaad iyo ilbaxnimo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aad iyo aad yaad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahadcelinayaa macalimiinta, kooxaha siday u tababareen dhalinyarada, iyo sida wanaagsan ay u cayaareen oo nadiifka ah oo aanan dhibka iyo aan lahayn. Aad iyo aad yaan ugu mahadcelinayaa garsoorayaasha, iyagana waa u mahadcelinayaa, iyo xulkii hore ee qaranka oo aan caawa xasuusanay oo aan siinay munaashaha iyo shahaada sharafka aan siinay. Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, runtii waqtiga uu geliyey iyo siduu uga shaqeeyey iyo siduu determin u yahay inuu Soomaaliya level kale geeyo. Cabdiqani, waa mahadsanta. Aadan kaaga mahadcelinayaa shaqada wanaagsan aad ummadda u hayso. Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, sida wanaagsan uu u martigeliyey soo dhaweyntiisa iyo martisoorkiisa. Umar Finish, waa mahadsantahay. Miidiyaha sida mas-uuliyadda ay ku jirto oo miidiyaha runtii uga qayb qaateen inay u cover gareeyaan oo sida habsami u socodka iyo sida ula socodsiinayeen shacabka hadba cayaaraha si ay u socdaan, aad iyo aad yaan runtii aan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan idin leeyahay kulligiin, shanta kooxood oo ka kala timid dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo. Xaqiiqatan qof walba oo ka soo qayb galay waa guulaystay, waa wada guulaysanay. Maxaa yeelay waxaan muujinay inay Muqdisho nabad tahay, waxaan muujinay inaan diyaar u nahay inaan isdhex galno, waxaan muujinay inaan walaalal nahay. Runtii tartankaani wuxuu ka dhigan yahay ama daawo u yahay waxyaabo badan oo negative annaga muddo dheer nagu ahaa, annaga ummaddeenna iyo Soomaaliya iyo dalkeennaba. Runtii waa dal wanaagsan, dadkeennu waa dad wanaagsan, laakiin magacyo xun yaa noo baxay oo negative ah. Cayaartu waxay daawo u tahay runtii waxyaabaha la yidhaahdo xagjirka, oo dhalinyaradu inay ku mashquulaan cayaaraha oo ay cayaaraan oo ay ka fogaadaan wax alla wixii dhibaato u keeni kara mujtamaca, ugu horreeyo xagjirnimada. Qabyaaladda kama sokeyso xagjirnimada. Qabyaaladda waxyaabaha Soomaaliya meeshaan dhiga weeye oo caalamka naga reebay oo wax aad iyo aad u foolxun ah, laakiin caado iyo dhaqan noo ah. Dhaqankaas iyo caadadaasna aanan shaqo ku lahayn dowladnimo iyo magaalo joog. Dhaqanka qabiilku waa dhaqan miyi, marka laguma maaragtay
لغما وذي كرو أما لما نحن قلين كرو أدون عصري أه أو البحة أيوه الرئيسو هب دولة ديد إن مقدراتك وحيوية هيداو حيالي لأن يراد أنت يكون مشغول لها أيان وحيابها مقدراتك ومندوريها إن يكون مشغولان عيارها هي انترتينمنتك وحا حقيقة ماشا انت هسان شيء ونغاتيف اه عيارو حيليهين انت هس ان لم يده او بوزيتيف اه وحا وغوه الرئيه إيه اللو لورن كرا من نمادا عيارو واستان من نمو او مجتمع انس اقول سوكين ايا اسبر ايا ولالين ايا اي سدحقل ايان وحن مركا الليه هاي حنباليو قود أهان قار أهان وحن ليه حنباليو كوحدي كوواد كالنت كوواد قشي بنادر قولك بنادر أنا ضدنا ايوه يديه وحي راهدان ما بنادر اهيد مسا قلمود اهيد قلمود اهيد مسا جبل انا اهيد وحن ايه راهدان وحن اها بنادر ما هميشا أوغا وكل شيء وهميشا أديك أتقول الله تيوه كالنت الله بعد قال مدوك يغانا وأمهد علنا يا هنتي دادالك أي مجيان يا عيارتا واناكسن أو حرفادة إيو حانكو راح دا فرسامة دا لهيد كو عيارين إيو نفتي وضا هنتي كالنت الله بعد سهل ماها إن لسوغل كالنت الله بعد هدهو سهل وادين أو عيارتي إيه تكتير رغورو معناه هذا وحي تهي كالنت كواد وحبيد المدي جرتو صار كصوص عضاه واي مان كرتان كالنت كواد إن شاء الله هو حرجينا صار ده صوص عضاه دولا هنا هذا إيه تم بلاو نون قطه أو أن كو عيارنا إسبرتي بدي ويند أو سديت أن كون طلعت أن كون قاديس مقدسه استاديوم إن أن تجنو هدو إلهي هذا أو مدى الصومالي كل ملك استاديو جان إيه كصوص قريب جلان